madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa asbuucii hore dib ugu laabtay magaalada Muqdisho xilli uu baarlamaanka Soomaaliya ku jiray marxalad adag oo kala qaybsanaan ah. Xildhibaanada ayaa u kala baxay kuwa dalbanaya isbeddel xukuumadeed oo ka shaqeynaya mushinka Ra'iisul Wasaare Xamse, kuwa ka gadoodsan maamul xumada Sheekh Aadan Madoobe oo raba in isaga la bixiyo intaan xukuumadda la aadin, iyo qolo saddexaad oo ka gadoodsan ballamo ay kaga baxday filla Soomaaliya iyo hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh u maareynayo dalka. Tayada mucaaradka jira maanta ayaa aad loo dhalisanaa waayahan, iyadoo ay adkaatay inay mucaaradku midayaan aragtidooda lagu hor istaagayo taliska madaxweyne Xasan Sheekh. Xubno mucaarad ah oo horey Muqdisho u joogay ayaan wax weyn oo saameyn abuurin, waxaana ay hadda dadweynuhu isweydiinayeen waxa uu soo kordhin karo Shariif Sheekh Axmed maadaama uu imaatinkiisu ku soo aaday waqti xasaasi ah. Bartamihii asbuucan, Sheekh Shariif waxa uu bilaabay inuu xildhibaanada beelbeel u qaabilo. Waxa uu ka bilaabay xildhibaanada ay isku xisaabtan yihiin, gaar ahaan kuwa sida weyn u masuugsan halka uu madaxweyne Xasan Sheekh la aaday dowladnimadii lagu aaminay. Xogo hoose oo aan kulamadaasi ka helnay waxay sheegayaan inuu Shariif ku yiri xubnaha baarlamaanka ee uu gargaarka ula kulmay inay muhiim tahay in jihada dowladnimada la saxo oo shaqo degdeg ah la bilaabo oo madaxweynaha lagu soo celiyo dariiqa sharciga ah, isaguna uu boqolkiiba boqol diyaar u yahay inuu taas hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maamul goboleedyada siiyey muddo kororsi sharci darro ah, wuxuu kaloo si sharci darro ah u iibinayaa dhulkii dowladda, waxaana kaloo lagu haystaa inuu qarankii qabyaalad ku dhex talaalay. Dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha inuu kala sooco dowladnimada iyo qabyaaladda, inuu wada sharci u soo maro iibka hantida dowladda, iyo inuu dastuurka ku dhaqmo oo uu doorasho geliyo maamul goboleedyada, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhagaha ka furaystay dhammaan baaqa dadka Soomaaliyeed. Hadda ereygii looma joojinayo culays badan ayaa soo fuulay, waxaana uu madaxweynuhu bilaabay inuu xildhibaanada raadsado, waxaana kaloo la sheegayaa inuu go'aansaday fulinta ballamadii hore ee uu dib u dhigayay kadib markii uu ka warhelay inay mucaaradka u sii galayaan xildhibaanadii ballamada looga baxay, gaar ahaan inay qaarkood si rasmi ugu biireen abaabulka siyaasadeed ee uu Shariifu ka wado magaalada Muqdisho. Xubnihii kale ee mucaaradka ahaa sida Farmaajo iyo Xasan Cali Qeere ayaan iyagu wadin wax dhaqdhaqaaq ah, walow kooxda Farmaajo ay maalmahan isku wareysanayeen waddanka Turkiga. Shariifku haddii uu kooxdiisa si fiican u hagaajiyo, halabuurnimadiisa mucaaradnimadana casriyeeyo, Muqdishona ku nagaado, waxaa la aaminsan yahay inuu si saxa u dheelitiri karo nidaamka Xasan Sheekh, kaas oo hadda lumiyey shacbiyadii yareyd ee ugu harsanayd dadka reer Muqdisho, kuwaas oo uu saddex jeer canshuurta ku kordhiyey laba sano gudahood, una awoodi waayey inuu shaqo abuur sameeyo. Tallaabooyinka uu Shariif Sheekh Axmed qaaday muddada asbuuca ah ee uu joogay magaalada Muqdisho waxay si kumeel gaar ah uga jawaabeen su'aashii ahayd Shariifku ma dabooli karaa firaaqa ka muuqda dhinaca mucaaradka? Maxay kula taa adiga?